أصحابت سيدا أركيسان حفلدان مانتا أدكي أدكو قيمها بضان لي وحالو ما موسى علن كان باش جريروين أو أه بلوين تأغوين صوماليا جريروين هانولادو جريروين حفلدان أدكي أدكو خروح إذا بضان لي إن دلقان أد أركيسان ودن إن واحد صوصار وادد كان يدد كبضان أو كنول إن نمان قوالادا دلك صوماليا إن واحد إذين موقان يوقضارتي نعيدة يدكال الدقناء سيدو كلا wax walba meesha maanta ka muuqdo xafladan maanta waa xaflad weyn waa xaflad lagu taageeraya calanka een aniga idii la hadlayo beesha jareer weyne iska dhala ahay een hooyadey waa shiidlo waaqbiyo waaye aabeyna eela waaye oo jareer aabahood waaye een marka een waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xafladan oo dhalinyarta kala duwan ee halka ka soo qayb galeen aad ugu mahadcelinaya een xafladan quruxda badal calanka lagu taageerayo qof walba muuqaalkan daawadan waxaan leeyahay like saar een qabiilka waali tacaarufu ceema waa la isku aqoonsanaya aada ugu maasna soo dhawo gabadhan xafladda maanta ka soo qayb galeysay een dalagyadan aad arkaysaan ma waa dalagyadii dalka waxa badan soo saarana waa beesha ama qoomiyadda jareer weyne soo dhawo waa dhawaa haye bal ka wara mooskan mooska waa mooska dadka aanan ugu faraxsanaa maanta haye xafladda sidee u aragtay kala yila lama soo koobi kara dulkii aad dhex joogo oo xalfada quruxda badan la qabtay aada u maasatay een marka soo dhawow een wiilkaan asayna dadka maanta xafladda ka soo qayb galay waaye ee yaxyi yuusuf ibraahin bal ka wara dareenka een wallahi masraacto shere aada u maasantahay een shucuurteyda ama dareenkayga ma ahan mid maanta halkan lagu soo koobi karo een really een intay nolosheedi jirto dabcan xaflada noocaan oo kala oo ay u kulmayaan qoomiyada jareer weyni kama ahan qayb galin soo waxaan leeyahay in aad baan ugu faraxsanahay xafladda noocaan oo kale inaan ka soo qayb galo ama dad noocaan aan hore imaado aada u maasata aways baafu waa hadli doono laakiin cabdinaasir aa u dhiiba hal iyo laba maxaa kale bismillah alxamdulillah uma wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi salallahu calayhi wasalam maanta shucuurteeda lama sokoobi karo aad iyo aad ayaan u faraxsanahay anigoo jooga xaflad weyn xaflad tan ka horreysay waxaan joognaa beerta jacfar maanta teeda kale waxaan joognaa beerta nabadda aan joognaa waxaan aad iyo aad u salaamayaa beelaha kale ee qoomiyada jareer weyne meel walba ay joogaan waxaan idin leeyahay xafladaha hala badiyo hala muujiyo dadnimada hooy macnaha dadkii aa laga liidan aan hoos la iskuga dhigin insha allah waxaan rajaynaynaa jareer weyne guul awlesiido macalisiido ayaa halkaa ku sugan oo asayana hal iyo laba ka dhihi doona bismillaahi raxmaan raxiim dhammaan